بسم الله الرحمن الرحيم وحان انغو متلينا افرتان حبنودو ايدن هورتاغن ايغو متليا دولت غوبلاديادا اي كلايهين جوبلان ساوث ويست غلمودك بوتلان يو مخان كو دحدا هير شابيله وحانو شركن جرايد او قبناي ان انو كغا هادلو arima fara badan oo maalmahan dhex xulayay bulshada oo runtii sawir xun ka muujinayay shir halkan ka socda oo looga hadlayo maxaan ku raadaa arimaha shidaalka Soomaaliya oo xubnahan dawlad goboleedyada matalaya ay maxaan ku raadaa lagu macsuumay oo aanu ka qayb galeyno marka waxaanu rabnaa xogtaas oo runtii maxaan ku raadaa translation lagu sameeyay inaan dadka Soomaaliyeed meel kasto ay adduunka ka joogan inta runtii de maxaan ku raahdaa sama jiclaha oo akhbaarta iyo wararkan maxaan ku raahdaa sida qaladka loo gaarsiya aan u sheegno shirkanu laba arimood ayuu ka kooban yahay midda koowaad waxa waaye in sahan mar hore lagu sameeyay 2017 lagu sameeyay badaha Soomaaliya in lagu soo bandhigo daatadaas in lagu soo bandhigo waa midda koowaad midda labaad waxa waaye in shirkadaha ganacsiga oo ku la xiriira arimaha shidaalka in loo sheego maxaan ku raadaa Soomaaliya inay maxaan ku raadaa business maxaan ku raadaa oil industry ga inay diyaar u tahay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed anagoo ka wakiilada dawlad goboleedyada inaannu u sheegno wax contract oo halkan lagu saxiixi doonaay inay san jiri doonin ayaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaannu gaarsiino waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaannu gaarsiino wax xaraasha oo shidaal Soomaaliyeed lagu sameeynaayo shirkan inuu san jirin waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaannu u sheegno waxa kaliya oo shirkan uu kabar gareyn doona inay tahay labada arimood oo ta koowaad ay tahay in daatadii maxaan ku raadaa la soo ururiyay martay la soo lagu soo bandhigo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo shirkadaha xiiseenay loo soo bandhigo iyo midda labaad oo ah in la cadeeyo oo lagu wargeliyo hay'adaha ama shirkadaha shidaalka Soomaaliya inay diyaar u tahay inay maxaan ku raahdaa soo dhaweysa cid kasto oo danaynaysa martay Soomaaliya waxaan waa ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wax xaraash oo la sameynaya ma jiro wax contract oo la saxiixaya martay ma jiro inta dadka Soomaaliyeed ee samajaclaha ah laga yaabo akhbaarta ama wararkani inay sida qaladka u gaareen waxaanu rabnaa inaannu ku wargelino runtii wax Soomaaliya maxaan ku dhahdaa ku dhibaato u geysanaya wax Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dalkeeda maxaan ku dhahdaa aan ku sameyn waxaan markaati laga wadayahay inaan intayadani aanan marna raali ka noqonayn dabcan anaga qudhigayagu maxaan ku dhahdaa waxaanu matalaa oo aanu runtii u taaganahay maartay danta iyo maxaan ku dhahdaa wanaaga iyo horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeed marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan jeclahay in sidaas loo ogaado waxa jira dad la abaabulayo oo dad ama shakhsiyaad muxuu ahaa ka faa'iideysanaya xog la'aanta dad badani ay maaragtay mudaharaad inay halkan ka qaban qaabinayaan marka waxaanu leenahay kuwaas dadkaas maxaan ku dhahdaa qaldaya saaxiibayaalow imaada shirka maxaan ku dhahdaa wuu furan yahay bal waxa aad sheegaysaan oo dadka u sheegaysaan inuu jiray in kale annaga idinku invite gareynayna annaga idinku macsuumayna shirka maxaan ku dhahdaa imaada bal waxa aad dadka u sheegaysaan inuu run yahay in kale hadii ay dhacdo in waxa dadka u sheegaysaan inuu dhab yahay annaga qaaimina annaga maxaan ku dhahdaa dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa wixii halka kaga halaaba masuuliyadeeda annaga maartay qaadayna marka waxaan jeclahay saaxiibadeeda kalena wixii arimaha aan ka tagay inay maarta ku kaban waa maasantii bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waa magacaygu waxa la yiraahdaa injineer Cabdul Qadir
waxaana nahay actually la taliyaha dhinaca khayraadka maamulka galmudug. Waxaan rabaa marka hal shay inaan u caddeeyo dadka, taas waxay tahay sidii saaxiibka hore u sheegay, waxaa naga batay dalkayga shidaal baa ka buuxa, horta bal xaraash noo kaadiya, bal horta dalkan shidaal ma leeyahay mase ma leh? Waxaan u taaganahay birriyo bisha toddobada tahay inaan ogaano hadalkaasi inuu dhab yahay iyo in kale. Waxaa la soo bandhigayaa waxa weeye daatooyinkaas caddaynaya structure-ka geologicada dhulkayga, wixii laga qaaday meesha, beysinadaasu in shidaal ay leeyihiin iyo in kale, period. Wax kale oo jira ma jiro. Markii la ogaado beysiniskaasu inay jiraan oo shidaal ay leeyihiin oo ay dhacdo inay dhiiri gelinayso dadka investoriska inay yimaadaan oo maal gashadaan, markaas kadib ayay waxay dalbanayaan oo ay soo abaalgaraynayaan in la siiyo baloogyo. Marka la siinayo baloogga, intaanay heshiisku dhicin oo aan wax loo saxiixin, wuxuu qaadanayaa ugu yaraan sanad. Saddex komponenti uu ka kooban yahay. Qayb waa qaybta fiscal iyo financial terms-ka oo ah dhinaca dhaqaalaha, qayb waa dhinaca sharciga, qaybna waa dhinaca environment-iga. Midda ugu yar, ninka expert-iga marka loo geeyo 90 buu haysana, si u darso contract-igaas inuu yahay standard oo uu yahay competitive oo uu ugu jirto faa'iido dalka iyo ninka investor-ka oo maal gashanaya. Marka xaqiiqadu waa taas, laakiin wax lagu saxiixayo meeshaan oo ahayn in la arko daatooyinkaas oo la yiraahdo okay, waddankayga shidaal uu leeyahay ama male, waa intaa waxa la isku hayaa. Wasalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Makraan, waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Walaalayaal, meeshan ayaan shalay nimid, maanta oo dhan waxaan ku jirna shir, waxaana wareeriyey oo meel kasta laga sheegayaa in macluumaad aanan jirin laga faafinayo shirkan aan u nimid meeshan. Soomaalidu waxay tiraahdaa sixun wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Waxaa kaloo la yiraahdaa sac ninkii lahaa saynta kaga fadhiyo makacaa la yiraah. Saad la socotaan walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii ayaan wada hadallada bilownay dowlad goboleedyada dowladda dhexe, ilaa bishii lixaad lagu seexo khayraad qaybsigii sida wax loo qaybsan doono. Annagoo taaka aanba qaadayna ayaan halkan waxaan u nimid in baaritaanadii lagu sameeyey sanooyinka ugu dambeeyey badda Soomaaliya, wixii ku jira iyo waxaanan ku jirin, horta balaan kala ogaano. Intaa markaan kala ogaano kadib ayaa waqti la furi doonaa ciddii xiisaynaysa inay maal gashato si transparency ah oo ummaddu dhan tahay oo la ogaan doono iyo loo soo kala caddayn doona. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya maanta uma baahna in la yiraahdo waxaan la joojiyaa la socodsad la socotaanba shidaalka la sheegayo, waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inaan adduunka laga isticmaalin, oo hadda waxaa la raadinayaa alternatives la raadinayaa. Marka baalkan la leeyahay wuu ku jiraa waddanka iyo kuma jiro laysku hayo ilaa maalintan yaraa ilaa haddana la leeyahay, horta balaan kala ogaano. Marka talabaad oon ka hadlay waxay tahay xaraash. Waxaa la xaraashaa wax la nacay, waxaa la xaraashaa wax duquubay, waxaa la xaraashaa wax markaa in layska bedel u baahan yahay oo la geeyaa. Shidaalka Soomaaliya xaraash ma ah, warka la faafinaya waa la xaraasha la leeyahay. Runtii waxaan leeyahay inta faafinaysay walaalayaal wanaaga loo jeesto, xumaa la iska daayo, ummadda dhibaataysan ee dhibaatadu ragaadisay ee gaajadu kow ka tahay dagaalada sokeeye laba ka yihiin ee waxaa dul saaran yihiin, iyaan rabnaa inay adduunkan intay joogto dhulkooda ka noolaadaan. Walaalayaalo, arintaas waxaan leeyahay ha laga fogaado. Ta saddexaad waxay tahay Soomaali waxaysan u dhammayn oo isan wada wadan nin gaar oo qaadan kara malah. Soomaali waxay wada leedahay weeye, waa wax har cad. Soomaalidu waxay tiraahdaa xalaal maalin cad baa la qashaa. Wax alla waxa meeshaan ka jira iyo waxa soo bixi doona banaanka ooli doonan. Sidii shalayba heshiiskii aan ku gaarnay meesha la yiraahdo Baydhabo ee khayraad qaybsiga ahaa aan banaanka u soo dhignay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Soomaaliya hamidoodu gacmaha hays qabsato, dalkeenna waxa ku jirinaan ka noolaano. Ilaahay baad noo kaso nabad. Bismillaah. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Warsame Cabdi oo loo yaqaan Burhaan Diye Miyo. Waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga technicalka ah ee iskaashiga dowlad goboleedyada, at the same time na xubin u ah Puntland, kana mid ah guddiga wada xaajoodka ama FNTC-ga. Muddo hadda laga joogo sanad iyo bar ayaanu hawshan ka shaqaynaynay. Waqti aad u tira badan ayaa la geliyey. Waxaa loo yeeray khubaradii caalamka
dadkii ugu sareeyay ee aqoonta u lahaa sida resource-ka loo qaybsado waxbarasho badan baanu arrintaa ka galay ama ha ahaato dhaqaalaheeda ama farsamadeeda ha ahaato sidaas awgeed ma jirto annagu oo ah dad Soomaaliyeed in halkan London aan u nimid inaannu kaga qayb galno wax aannu ahayn waxaannu ku nimid aan ahaynna wax dadka Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn shidaal Soomaaliyeed sida saaxiibada u sheegeen oo halkan lagu xaraashay umaan annaan imaan kamana warqabno manajido midda labaad waxa weeye anigu London waxa weeye markii ugu horreysay shir u imaada maahan waxaan imid London 1 waxaan imid London 2 intaa waxaa looga hadli jiray siyaasad humanitarian iyo sida Soomaalida loo caawiya si ay dowladnimadooda u haystaan maanta Soomaalidu waxay isugu timid waxaa berito Ilaahay idinkii ka soo qaybgeli doona shirkaas shirkadihii adduunka ugu waaweynaa oo aan maanta qaybo ka mid ah aanu la kulanay marka la isku daro shirkadahaasi dhaqaalaha iyo GDP-gooda hadda markii aan joogay kor ayaan Google gareynayay marka la isku daro waa trillions and trillions of dollars shirkadahaas maanta waxay u yimaadeen oo soo doonteen Soomaaliya maalgashigeeda in laga hadlo dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen shuruuc wixii inooga dhiman wada hadal wixii inooga dhiman intaba waa la dhameystirayaa Brita waxaa loo imaanayaa daatadii ugu dambeysay badda Soomaalida laga qaaday waana badda kaliya laga qaaday in la tuso caalamka Soomaaliya in khayraad ku jiro wax qaybsigeedii iyo mataqaanaa shuruucdeedii kulligeed waxa weeye wixii inoo dhamaadeen waa inoo dhamaadeen oo ugu horeysay heshiiskii bay dhaba lagu galay oo runtii ahaa heshiiska sababay shirarka noocaan oo wadajirka Soomaaliya inay u qabsoomaan marka waxaan ku celinayaa oo saaxiibaday la qaadanayaa markaleeto shidaal la xaraashayaana ma jiro riiso Soomaali leedahay oo si musuq maasuqa oo aan shuruucda waafaqsanayn loo isticmaalayaana ma jiro annaguna halkan waxaan u nimid wixii markii horeeta aanu qaybta ka ahayn oo aasaaska ay u ahayd heshiiskii baydhabo in lagu saleeyo waxa Soomaali ay geli doonto midda labaad dadka waxaan kaloo xusuusinayaa hadda seismic survey-ga laga subiyay Soomaaliya ma dhameystirna sidoo kale waxaa qayb ka ah waan u nimid inaan shirkadaha ugu yarno qaybaha Soomaaliya ka mid ah oo aan wali laga qaban seismic-gaasna in laga sameeyo waana la subin doonaa wadahadalkoodina waa bilowday waana la yeelay dee uun saxiixeed iyo heshiiskeedii baa dhiman marka Soomaali weyn anuu waxaan u qaadanayaa waraaqihii la soo saarayay qoraalladii la soo saarayay in la lahaa tala soo jeedin oo ahayd wariyaan waxayna la boobin war waxayna aan xagsanno war waxayna ma garanaysaa si fiican hayno u qabsoomeen laakiin Soomaali hal ha ogaato haddii la yiri Soomaaliya khayraadkeeda laga hadlayaa qof kasta oo Soomaaliya maanta waxa ku haboon arinta inuu taageero arinta inuu soo dhaweeyo arinta in mugdi la geliya maahan siyaasadda mugdi baan gelinay diinta xitaa mugdi baan gelinay maanta resource-kii Soomaalida oo bondage-ka fakhriga inaga xoreyn lahaa ayaa wadahadalkiisi la galay ragga halkan aan fadhida halkan hadda idin la taagan gobollo kala duwan baanu ka nimid muddana waa wada shaqaynayna niman yeelaya ama ka shaqaynaya waxaan Soomaali u cuntamin ma ahan rag badan oo maanta halkan soo gaarsiiyey oo saaxiibayna si gobonnimo labay dalkan ugu shaqaynayaan marka cidii qalad wadaayada iska soo bixi doontee Soomaaliya mugdi mugdiga aynu iska dayno gaar ahaan arrimahan hadda socda inaan mugdi gelinin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh